asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qoraaga weyn xasan cabdi madar waxa uu sannadkii labada kun iyo lix iyo toban soo saaray daabacaadda koobaad ee diiwaanka uu ugu wanqalay ducaqabe halgankii iyo siyaasaddii maxamed xaaji ibraahim cigaal waa diiwaanu kaga hadlaya taariikhdii halgan iyo middii siyaasadeed ee allaha u naxariiste maxamed xaaji ibraahim cigaal oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu waaweynaa geyiga soomaaliyeed xasan cabdi madar waxauu buuggaasi dhinacyo kala duwan kaga eegay taariikhdii halgankii iyo siyaasaddii maxamed xaaji ibraahim cigaal waxaynu qaybo dhowr ah kasoo qaadan doonaa diiwaankaasi la yaabka leh ee uu daabacaadda koowaad soo saaray xasan cabdi madar sannadkii labada kun iyo lix iyo toban qaybteennan koobaad ee aan diiwaankaasi ka soo qaadanayno waa malixsi kooban oo ku aadan allaha u naxariistaye maxamed xaaji ibraahim cigaal kumu ahaa maxamed xaaji ibraahim cigaal waxa uu ku dhashay maxamed xaaji ibraahim cigaal sanadkii ksaaaoqoyosagayo labaatankii degmada oodweyne ee gobolka togdheer isaga oo ku barbaaray magaalooyinka burco berbera iyo sheikh oo uu ka dhammaystay waxbarashadiisii hooyadii waxay ahayd khadiija maxamed cismaan dhowr iyo toban caruur ah oo ay dhashay nolol kuma ay dhalan cigaal oo arintaas uga sheekeeyey wariyaha axmed siciid cige waxauu yidhi haddii dhakhaatiir wanaagsani jiri lahaayeen in la ogaan lahaa in ay isu dhiig ahaayeen ayaa dhici kartay aniga uunbaa dirqi ku badbaaday sidaas ayuu hore u yidhi allaha u naxariistee maxamed xaaji ibraahim cigaal mar uu ka hadleeyey caruurtii ay hooyadii dhashay kuwaasi oo dhammaantood aan nolol kusoo dhalan aabihi waxa uu ahaa xaaji ibraahim cigaal guri dambays ayuu ahaa ama kii qoyska ugu yaraa maxamed waxa uu ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay fasalkii koowaad ee dugsiga sheikh ee ugu horreeyey waxbarashada somalilan waxaa macalin u ahaa maxamuud axmed cali waxaay isku fasal ahaayeen cabdiraxmaan axmed cali cabdiraxmaan tuur oo isna mar dambe madaxweyne ka noqon doona somalilan intii u dhexaysay kunsagaaoqoiyo koob iyo sagaashankii ilaa saddex iyo sagaashankii horena xilal safiirnimo iyo xilal kaleba uga soo qabtay xukuumaddii soomaaliya iyo doctor cali qaadi oo ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey waxa uu ku barbaaray cigaal inta uu dhaxaysa berbere iyo burco xilliga fasaxana waxaa la geyn jiray niyiga halkaas <muchas> oo uu ku bartay nolosha miyiga iyo dhaqanka soomaaliga isagao oo barashada dhaqanka casriga ah barashadiisana kula kawsaday waxbarashada bilowga ahayd ee uu nasiibka o lab -lab -o u helay in uu la bilaabo fasalkii ugu horreeyey wariye axmed siciid cige oo ay cigaal ehel ahaayeen in badanna la kulmay waxa uu cigaal ka yidhi sidan inkasta oo uu ka dhashay qoys maalqabeen ah ahaana wiilka keliya ee qoyska ama madiga ahaa waxa uu doortay in aanu dhex gelin ganacsiga aabbihii aabihii xaaji ibraahim cigaal ayaa markii uu arkay in aanu shuqulkaa u jeedin u yeedhay toddoba oday oo qoyska ka mid ah waxana uu ku yidhi ninkan la hadla xoolahan isagaa lehe waana keligii markii ay odayaashii la hadleen wax uu ugu jawaabay cigaal isagoo waqtigaasi ahaa inan yar ma dooniya aabbahay in aan ka cadhaysiiyo nin baari ah buu ahaa oo waalidka aada u xaqdhuwra markii odayaashii hor keeneen aabihii waxau ugu jawaabay aabbo ma doonayo in aan kolba kuus ruqsada ah oo aada ihabaarto inaan soomaali oo dhan yeesho oo aan magac yeesho ayaan doonayaa markaa aabo io fasax oo waxbarashada iidir sidii baa loogu diray magaalada london caasimadda dalka britain oo uu wax ku soo bartay markuu dalka dib ugu soo laabtay horaantii kun sagaal boqol iyo kontumeeyadii ganacsi uma jeedsane siyaasaddii ayuu toos u ayu galay corneyl sulaymaan cumar ku joog oo tilmaan ka bixinaya qofnimada maxamed xaaji ibraahim cigaal waxauu isna yidhi sidan siyaasadda ayaa maskaxda kaga jirtay aabbihiina ganacsiga ayuu la doonayey yuusuf xaaji aadan oo ka mid ahaa macalimiintii ugu horreeyey somalilan waxauu yidhi markay iskuulka ku jireen arday walba waannu weydiin jirnay maxaad doonaysaa in aad noqoto mustaqbalka laba nin ayaa rumeeyey wixii ay odhan jireen xasankayd oo odhan jiray milatari baan rabaa in aan noqdo iyo cigaal oo odhan jiray waxaan doonayaa inaan siyaasi noqdo magac buu siyaasadda u galay maaliyad uma gelin waanu ku guuleystay siyaasaddu marna maskaxdiisa kama bixin nin qabiili ah ma uu ahayn hase ahaatee waxa uu ahaa nin marka uu doono siduu doono ugu shaqaysan karaa oo markuu u baahan yahay adeegsada maxaa yeelay mujtamaca meesha yaalla ayaa qabiilka ka rakiban waxaa xilligaas oo ay aloosnayd dabayshii madax banaani doonka oo uu horkacayay xisbigii somaali national league s n l sannadkii ku sagaal boqol iyo lix iyo kontonkii loo doortay inuu xoghayo guud u noqdo xisbiga s n l taas oo ay ku soo jiideen odayaal xisbiga ahaa oo dalka oo dhan ka koobnaa kuwaasi oo yidhi siyaasaddu dhallinyaro ayay u baahan tahay aan rag u doono sidaasuu ku noqday xogayihii xisbiga isla sanadkaas ayaana aabihii geeriyooday durbadiina isbedel weyn ayaa ku yimid sumcaddii xisbiga waxaanu tallaabo dheer ka hormaray xisbiyadii kale oo dhan waxa uu bishii labaad sanadkii kun sagaa boqol iyo lixdankii isaga oo dhalinyaro ah uu gacantiisa ku saxeexay madax banaanidii somalilan ka qaadatay ingiriiska lix iyo labaatankii juun sanadkii kun sagaal boqol iyo lixdankii isaga oo ay ku weheliyeen cali garaad jaamac xaaji ibraahim nuur axmed kayse ducaale iyo maxamuud cabdi caraale waxaanu noqday ra-iisul wasaarihii u horeeyey ee somalilan markii kowdii julaai kun sagaal boqol iyo lixdankii somalilan iyo soomaaliya midoobeen igaal waxa uu noqday wasiirkii gaashaandhigga isaga oo mar kalena noqday wasiirkii tacliinta intii u dhexaysay sannadihii kun sagaal boqol iyo saddex iyo lixdankii ilaa kun sagaal boqol iyo afariyo lixdankii cigaal wuu iska casilay jagadaasi isaga oo aasaase iyo hogaamiyaba ka noqday xisbi la odran jiray s n c intii aanu ku biirin s y l muddo kadib waxa uu ku biiray xisbigii s y l iyada oo ujeeddadiisu ahayd inuu ku doonto awooddu halka ay ku urursan tahay kartidiisana kusoo dhaacsado taasi waxa ay keentay inuu ra-iisla wasaare noqdo markii cabdirashiid cali sharmaarke loo doortay madaxweynihii soomaaliya bishii julaay sannadkii kunsaaa oqoiyo todobiyo lidankii xilligaas oo uu dalka ka saaray go-doon siyaasadeed iyo dhaqaale oo ka haystay gobolka geeska afrika afrikada weyn iyo dunida kaleba sulaymaan cumarku joog oo mar kale ka hadlayay shaqhsiyadda maxamed xaaji ibraahim cigaal waxauu yidhi qof la adkaysi ah dhinaca siyaasada oo soomaali ah ma jirin su-aalo lagu weydiiyey gurigiisa ayaa waxaa ka mid ahaa hindiya markii aada ka timid ee in lagu xidaya laguu sheegay maxaad u timid waxauu ku jawaabay maxamed siyaad inaan siyaasadda dalka kaga dambeeyaan doonayay isna inaan ka baxsaduu rabay ana taama yeelayay nasiibkaygan ka qaadaya ayaan idi markii haddaba dawladdii sida dimuqraadiga ah loo soo doortay uu maxamed siyaad bare afgembigii milatari ku riday cigaal waa la xidhay muddo laba iyo toban sano ah ayaanu xabsiga ku qaatay dowladdii maxamed xaaji ibraahim cigaal ra-iisal wasaaraha ka ahaa waxaa lagu xasuustaa dimuqraadiyad ballaadhan xuriyadda hadalka saxaafad madax bannaan iyo dadka muwaadiniinta ah oo haystay madax banaani ay ku cabiraan rabitaankooda hadal iyo ficilba waxaa taa ka dambeeyey koob iyo labaatan sano oo caburin iyo cadaadis ah ilaa uu dalkiiba burburay oo kala daatay sanadki burburkii xukuumadii militariga ee soomaaliya kadib maxamed xaaji ibraahim cigaal waxa uu ka qaybgalay sanadkii kunsagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii shirkii dib uu heshiisiinta ee soomaaliya ee jabuuti halkaas oo uu ka diyaariyey talooyin iyo qoraalo taariikhda galay kuna qoray warqadda caan baxday ee layidhaahdo the of smlshantii bishii may sanadkii kun sagaal boqol iyo sadex iyo sagaashankii waxaa magaalada boromo loogu doortay madaxweynaha somalilan taas oo uu hayay ilaa uu ka geeriyooday saddexdii bishii may sanadkii labada kun iyo labadii mudane bashiir xaaji xasan geele oo kamid ahaa golihii wasiirada ee marxum maxamed xaaji ibraahim cigaal xilligii somalilanta cusub aabihii xaaji xasan geellena ay saaxiiba ahaayeen waxauu ku sifeeyey shaqsiyadda cigaal hogaamiye siidh ku beeray meel saxro ah oo lama degaan ah midhihii laga faa-iidana ay maanta guranayaan bulshada somalilan waxauu sheegay in cigaal uu aada u ixtiraami jiray dadka muxtaramka ah sida madax dhaqmeedka siyaasiyiinta dadka kale ee waaweyn iyo mas-uuliyiinta la shaqaysa iyo cid kastoo mudan oo weliba oo uu aada u dhagaysan jiray talooyinkooda uuna ka fikeri jiray mar kasta inuu ummadda wax u qabto ahaana shaqsi ummadda u shaqeeya laakiin aan ka shaqaysan cabdiraxmaan aw cali faarax madaxweyne ku-xigeenkii intii udhaxaysay sannadihii kun sagaal boqol iyo saddex iyo sagaashankii ilaa toddobi iyo sagaashankii waxa uu ka warramay sida uu cigaal u xidhiirin jiray raggii ay soo wada shaqeeyeen isagoo arintaas ka waramaya cabdiraxmaan awcali faarax waxuu yidhi waxaan xasuustaa mar ay noo yimaadeen rag ay wada shaqayn jireen oo cabdilqaadir soobe iyo sheekh mukhtaar ka mid ahaayeen gelinkii dambe ayaa aqalka madaxtooyada maalintaa dusha la wada fadhiistay oo cabdiwaraabe sheekh ibraahim iyo sheekh muuse goodaad ayaa meesha fadhiyey maalin uu ka farxad badnaama jirin hebel laxaguu qabtay iyo waraysi xusuus ku dheehan ayuu ku fogaaday dadhalgan soo wada galay ayay ahaayeen sidaan esnamtu uga sheekaysato maalmihii adkaa ayay iyaguna uga sheekaysanayeen oo farxad weyn bay ahayd waxaa muuqatay in dadka meesha joogay ee aanu ka mid ahayn intay soo wada qaateen aanaan soo wada qaadan waxaa la sheegaa in maxamed xaaji ibraahim cigaal uu milatariga iyo askartaba necbaa ragga la soo shaqeeyey ee madaxweyne ku-xigeennada u noqday askar ayay ahaayeen sida cabdiraxmaan aw cali faarax iyo daahir rayaale kaahin cabdiraxmaan oo arintaa ka hadlayaa waxauu yidhi raad ba arrinkaasi cigaal ku reebay milatari wax difaaca wuu jeclaa se milatari wax xukuma ndadka qaar baa sheega in maxamed xaaji ibraahim cigaal aanu kale aqoon lacagtiisa iyo lacagta ummadda oo sida uu doono ugu tagrifali jiray dadka sidaas qaba waxaa ka mid ah xuseen axmed caydiid oo ah nin sharci yaqaan ah oo ka tirsanaa golaha wakiilada somalilan intii u dhexaysay saddexyosagahanki ila yodyahkii xuseen wuxuuu yidhi cigaalma kale uu aqoon lacagtiisa iyo lacagta ummadda inkastoo wax badan uu dalka geliyey isaga ayaa b b c da ka sheegay lacag dhan saddex boqol oo kun oo uu guriga ku haysto oo uu waaye cid uu u dhiibo sheekh cabdilaahi sheekh cali jawhar ayaa qaba aragtidaa mid ka duwan isaga oo ka waramay sida cigaal dhaqaalaha u bixin jiray wuxuuu yidhi waxyaabaha aan doonayo inaan taarikhdiisa ka xuso ee aan ka arkay ama raggii iga horreeyey ka arkeen wuxuu ahaa nin hantidiisa ku bixiya qarinimada iyo ummadda ninka uu wax u qabanayo danguud iyo qaranka waxa uu u faa-iideynayo ayuu ugu qaban jiray nin wax kasba yidhaa ma ahayn nin shaqhsi qof wax ugu dhaqaaleeya ma ahayn nin qiimo leh oo soomaalinimo lafta ay kaga taal ayuu ahaa jecelna dalka somalilan inuu meel gaadho xataa waxauu isku dayey dadka soomaaliya ee colaaduhu ka dhexeeyeen ee qabaa'ilka ah heshiisiintooda inuu wax ka qabto waxaan xusayaa dad qabaa-il ah oo badan oo uga yimid soomaaliya in uu yidhi kelidiin idin kaalmayn maayee maca kuwa kale ee aad ishaysaan io kaalaya oo labadiiba u yeedhay oo inta gogol u fidiyey colaada joojiya ku yidhi somalilan baan nahay idina soomaaliyaa tihiin haddana ma ogolin in halkaa wax ka dhacaan oo soomaali islayso oo dhiig daadiyaan ma ogoli ayuu odhan jiray labadoodiiba wuu wada ambe bixiyey oo waxa uu yidhi waa in aad dadka nabadaysaan cigaal waxa uu ahaa nin nabadda jecel nin jecel soomaalida meel ay joogtaba qadiyadda soomaali oo dhanna halgan usoo galay markuu ahaa xogeeyaha guud ee s n l markuu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo markan dambe ee uu ahaa madaxweynaha somalilanba nin jecel buu ahaa dowladaha jaarka ah in nabad lagula noolaado oo aan la faragelinin intaas ayuu yihi sheekh cabdilaahi sheekh cali jawhar oo ka waramayay shaqhsiyaddii maxamed xaaji ibraahim cigaal cumar cali ducaale oo shirkada hawlaha maraakiibta ah ku lahaa berbera sanadkii ku sagaal boqol iyo shan iyo lixdankii wakiilna uu ahaa shirkadda caalamiga ah ee loyds cigaalna muddo dheeris yaqaaneen waxa uu ka warramay sida cigaal aanu wax dan ah uga lahayn lacag iyo adduun waxauu yidhi sanadki kunsaaaqoiyoi y danki markuu mucaaridka ahaa isaga oo berbera makhaayad fadhiya ayuu nin adhiila ah oo isxaaq ahaa igu yidhi baar ubax ninka geedkaas hoos fadhiya waa ina cigaal hadduu ton leeyahay halkaa muu fadhiyeen waa kii madaxda ahaa markaanu la soconnay danaysi baad kula socoteeni maxaad kula socoteen ayaan ku idi waan u tegay cigaal oo halkii fadhiya sacad muuse ayaa ku casuumay ayaan ku idhi shan iyo toban ciise muuse ah ayuu soo kaxaystay anna shan iyo toban sacad muuse ah habar awal baana shirkii ka dhignay warkii baa magaalada oo dhan gaadhay maalintii xigtay habar yoonis habar jeclo iyo harti waa loo soo kala dheeriyey casuumaddiisii isaga oo cirkaa maraya uu taageeradiisa la yaabo ayuu xamar ku noqday cishadii dambe waxaan ogaa isaga oo gurigiisii u dambeeyey iibiyey ana guri yar buu iga iibiyey oo shan iyo toban kun ahaa lacagtii dhammayd saddex oday ayuu kalasiiyey aniga oo arkaya berigii dambe ee uu ra-iisul wasaaraha noqday ayaan damcay in aan kala taliyo oo idhaahdo la xijeclo yeelo oo wax dhigo oo sidii hore dhaan wuxuu igu yidhi inaan waxbixiyo mooye ma haysan karo siyaasi baan ahay siyaasina waa maanta oo kale oo cigaalow la ileeyahay iyo mar uu cidla jiifo waxaa cigaal laga hayaa markuu odayaasha lacagtii guriga oo dhan siiyey inuu ku yidhi idinkuna tan baad doonaysaan anna inaan ninka lacagta ku sawiran noqdo ayaan doonayaa cabdisaaq xaaji xuseen uu ra-iisul wasaare ka noqday soomaaliya cigaalna in badan ay siyaasadda ku wada jireen laba garab oo loolmana ay ahaayeen oo ka warramay shaqhsiyaddii maxamed xaaji ibraahim cigaal waxauu yidhi isna allah u naxariistee cigaal waxa uu ahaa nin oday ah oo hormood ah madaxdii markaa la haystay heerka sare kaga jiray dhinaca aqoonta codkarnimada muuqaalka iyo haybadda ayuu ahaa dhinaca siyaasadda waxuu iigu muuqanay nin oday ah weligiisna jeclaa in uu madaxnimada ku muuqdo dabeicaddiisa nin bulshay ah ayuu ahaa dad badan waa ku sheegi jiray qabiili iyo inuu goosashada waqooyi ka shaqayn jiray lixdameeyadii mar uu mucaarad wax badan ahaa anigu middaas bilxaqiiqa kama bixin karayo xukun caddaan ah oo aan caddayn karayo allah alla u naxariistay cabdirisaaq xaaji xuseen ra-iisul wasaarihii horeee soomaaliya oo ka sii hadlaya shaqhsiyaddii cigaal wuxuu yidhi wuxuu weligiis jeclaa in uu madax ahaado hadduu haystana ha ah. aha. u huraayo madaxtinimada in uu helo ama hadduu haysto ku adkaysto laakiin sidiisa kale nin dhaqan fiican oo weliba sikhiya oo naxariis badan oo haddii wax loogu tago gob ku ah ayuu ahaa dhinaca siyaasadda dadkii soomaaliya haystay wakhtigaa ama ilaa maanta u malayn maayo meel hoose inuu ka gelayo dabiicadihiisa aqoontiisa iyo shaqsiyaddiisa ayaan isleeyahay way u suurto gelisay bulshada inuu intaas hogaamiyo waxa uu lahaa haybad looga dambeeyo xornimu lahaa reerka uu ka dhashay oo xoolo lahaa waxaas oo dhan haddii la isku jumleeyo masawirbay bixinayaan joogto noqon karaya haddaad u eegto dadkii la tartamayey nin la dabooli karayo maahayn wuxuu u xidhnaa muddo dheer dadnimo lagu tuhmayey cabdilaahi maxamed ducaali oo wasiirka ahaa xukuumaddii cigaal bilow ilaa dhammaad ayaa ka hadlay in cigaal ahaa nin naxariis badan oo ka war haya ummaddiisa isagoooo arrintaas ka hadlaya wuxuu yidhi nin naxariis badan oo deeqsi ah ayuu ahaa oo dadka kale baahidooda ay u muuqato markii uu xanuunsaday ee loo qaaday dalka koonfur afrika wuxuu amray in xubno ka mid ah mas-uuliyiintii raacayay iyagana loo sameeyo baadhis caafimaad wuxuu igu yidhi adeer maxamed siciid gees inta dhaafaysa iyo inta uu maqlayo inta dhaafaysa ayaa badane dhagaha ha loo eego cabdiraxmaan ducaale oo isna ahaa guddoomiyihii baanka dhexe isagana ilkaha haloo geliyo ayuu yii cigaal cigaalkaasuu ahaa ayuu yidhi cabdilaahi maxamed ducaale hanaanka maamulkiisa waxaa ka hadlay axmed maxamed aadan qaybi allahu naxariistay isna oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada ee somalilan intii udhexaysay toddoba iyo sagaashankii ilaa labada kun iyo shan golihii wakiilada ee aan gudoomiyaha ka ahaa maxamed xaaji ibraahim cigaal ma faragelin jirin buu yihi qaybi ee hogaamintiisa wuxuu u dayn jiray shirguddoonka isaga oo ixtiraamaya kala madax bannaanida saddexda laamood ee kala ah fulinta garsoorka iyo labada gole ee baarlamaanka sida dastuurka ku qoran waxa uu ahaa nin dimuquraadiyadda iyo dowladnimada yaqaanay intaas ayuu isaguna yidhi danjire axmed maxamed aadan qaybi allah u naxariiste maxamed xaaji ibraahim cigaal waxa uu ahaa aabbihii dhismaha somalilanta cusub isaga oo dhidibada u taagay qaran ku dhisan nabad dimuqraadiyad iyo wadatashi maxamed xaaji ibraahim cigaal dadka isaga ayaa hoggaamin jiraya dadkuma hoggaamin jirin intuu dheeraa hoggaamiyyaashii kale waa intaasi dadkuna way ku kalsoonaayeen waxa uu ahaa nin waxa uu qabanaya garanaya oo kudhac leh doctor xuseen cabdilaahi bulxan ayaa ka warramay shaqhsiyaddii iyo hogaamintii maxamed xaaji ibraahim cigaal iyo kartidiisii waxqabad ee dhismaha qarannimo iyo dowladnimo waxaanu yihi maxamed xaaji ibraahim cigaal hormood <gur> buu ahaa isaga oo yarna siyaasadda ayuu bilaabay iyo inuu siyaasadda ka dhigto majaraha nolosha isaga oo bayac mushtari iyo wax kaleba ay u furnaayeen inuu noqdo nin aada u maskax badan siyaasi ruug caddaa ah ayuu ahaa nin dadkii ka horreeyey ama ka dambeeyey ay u dhigmi karaan ma ahayn nin lacagtiisa siyaasadda u huray ayuu ahaa wakhti badanna wuu ka lumay markii soomaaliya oo aan waxba ogolayn lagu biiray in yar oo kooban buu ra-iisul wasaare noqday kadibna inqilaab iyo xabsi ayaa xigay wakhti badan ayaa kaga lumay xabsigaasi xadhiggiisa ma uu jeclayn inuu ka hadlo se markaad wada joogtaan nin furfuran oo afkaartiisa sheegta ayuu ahaa nin siyaasad ahaan bisil oo adduunyada yaqaan ayuu ahaa hogaamiye soomaaliyeed oo maanta jira iyo mid hore u jiray mid u dhigmi kara lama soo heli karo nin xal nabadeed keeni kara dalkana dhisi kara inacigaal uun baa jiray kuwa kale waxa ay kari laayihiin wixii dhisnaaba in ay maamulaan oo hagaag u maamulaan laakiin isagu meel aan waxbaba jirin oo khilaafku badan yahay dadku hubaysan yahay oo meel walba la isku haysto shaqo la-aan colaad dayday ayuu wax ka dhigay shaki ma le in ninkaasi somalilan oo meesha ugu daran ku jirta ka soo saaray isku keenay siyaasiyiinta qaarna ka takhallusay kuwii aan jeclayn oo naxariis umuu lahayn kuwaa laakiin siduu uga takhallusaa ma ahayn dil iyo milatari iyo qori xeel iyo xarfad ayay ahayd kuwa ogol ee barnaamijkiisa kula socdana nin soo dhowaysta ayuu ahaa waa ka soo saaray halku dhegga ah xul maahe waa hal dowlad dhisidii wax aan la ilaawi karin ayuu ka qabtay inta badan keligii ayuu ahaa kun sagaal boqol iyo toddobiyo sagaashankii wixii ka horreeyay awoodda waa lala qaybsanayay waanu is dhowrayay balse kun sagaal boqol iyo toddobiy sagaashankii wixii ka dambeeyey ayuu kooxdii ku dheganayd ka takhallusay oo madaxweyne dhab ah noqday maxamed xaaji ibraahim cigaal waxa uu ahaa nin neceb beenta iyo munaafaqadda oo hadalkiisu cad yahay jecelna in run lagu wada dhaqmo ma rag uu la hadlayey mas-uuliyiin xukuumaddiisa ka tirsan iyo fariin shacbiga uu u dirayay waxauu yidhi xilka ina saaran ee la inoo dhiibtay waa mid aada u culus waa in aynu bulshada is-aaminsiinaa waa in aynu beenta been ka dhignaa oo aan dib loo kala iibsan waad xasuusantihiin baarkii taleex ee xalqadaha waaweyn loo fadhiisan jiray ee boqol nin mid waliba been toocsan jiray oo iyada oo nin waliba ogyahay in waxaa lagu wada hadlayaa been tahay aan haddana layska hor iman jirin ee nin waliba markiisa beenta xaaraanta ah toocsan jiray bulsho aan eriy xalaal ah isu sheegin been iyo nifaaq dhaqan ka dhigatay ma soo hoyin karto guul siyaasadeed mid dhaqaale iyo mid dhaqan toona waxaa la inooga baahan yahay inaynu beenta qaawinno oo runta aynu caleema saarno oo nifaaqa qiimaha ka qaadno ayuu ohan jiray dhinaca kale aqoon-yahaan cabdi ibraahim jaamac oo ka hadlay hogaamintii cigaal waxa uu tibaahay sidan maalmihii adkaa maalin ka mid ah ayaan la kulmay nin professor ah oo ajanebi ah oo qaramada midoobay u shaqeeya waxa uu bixinayay muxaadaro ku saabsan hogaaminta wuxuu isku dayey inuu sharraxo kelmadda crasmatic leader waxaana uu yidhi crasmatic leader haddaad maqashaan waa madaxweyne cigaal madaxweynihii maraykanka lindon johnson waxa uu cigaal ku sifeeyey mar uu dalkaa booqasho ku tegay sanadkii kun saaaoqol iyo sideed iyo lixdankii kalmadahan madaxweynaha maraykanka lindon johnson waxau yidhi isagoo cigaal ka hadlaya waxaad nooga timid mudane ra-iisul wasaare afrikada cusub oo isbedelku hubaal yahay sidii cadceed soo baxa oo kale waxaad gacan ka geysatay in la helo dimuqraadiyad dhab ah halkaas oo qof waliba cod ku yeelanayo mustaqbalka dadkiisa wax badan baad ka qabatay yaraynta xiisadaha halista geliyey afrikada bari ee khasaaraha dagaal waxa aad bilowday hawsha dheer ee adag ee ah horumar dhaqaale si aad dadkaaga ugu hesho cunto hoy iyo tacliin dadba wada raadinayo oo cid waliba xaq u leedahay maxamed xaaji ibraahim cigaal intaas ayuu lindon johnson madaxweynihii dalka maraykanku ka yidhi madaxweyne cigaal allahu naxariistaya maxamed xaaji ibraahim cigaal intii uu noolaa waxa uu guursaday shan dumar ah oo kale ahaa caashe siciid caabi idna aadan ismaaciil xaawo axmed caynab deeqa maxamed ciid iyo kaltuun xaaji daahir cigaal waxa uu lahaa shan caruur ah oo kala ah saddex wiil iyo labo gabdhood waxaa intaba u dhashay marwi caasho siciid caabi intaas ayaan kusoo gaba gabaynayaa qaybta koobaad ee shaqhsiyaddii maxamed xaaji ibraahim cigaal ee aynu kasoo qaadanay diiwaanka ducaqabe halgankii iyo siyaasaddii maxamed xaaji ibraahim cigaal ou si la yaab leh u qoray qoraaga weyn xasan cabdi madar asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu